bismillahi raxmaaniraxiim halkani waa telefishinka caalamiga universal studio a ku yaala magaalada london daawadayaal waa maalin axada afariyo labaatanka sebtember laba kun sadex iyo labaatan wararka caalamka iminka iyo qodobada ugu waaweyna universal aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid a hogaamiyaha militariga dalka suudan cabdul fatax alburhan ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey xarunta jamciyadda qurumaha kadhexeysa ee magaalada new york isagoo guud ahaanba ka hadlay xaalada dalkaasi suudan iyo dhibaatooyinka iyo colaadaha ka jira waxa uu sheegay in guud ahaanba ilaa april culays xoogley uu jiray oo y isfara saareen isaga iyo ragga kale ee r s f isagoo dhinaca kalena ka dhawaajiyey inay diyaar u yihiin hadday militariga yihiin mabda-iyan in la wada hadlo oo colaadda iyo dhibaatada la joojiyo waxa uu sheegay dagaalka markii lagu keenkeenay ciidankiisa inaanay suurtagal u noqon inay baaqi kusii ahadaan magaalada kharduum oo markaa ay xarun ka dhigteen halka dekedda ee lagu magacaabo boort suudan wararka ka imanaya dhinaca jamciyadda qurumaha ka dhexeysa ee dalka suudan kuna saabsan waxa ay shaaca ka qaadeen in lagu baaqay in colaada la joojiyo oo labada dhinacba ay heshiiyaan haddii kale ay dhici karayso colaadda inay sii faaftoy ka tagto dalka suudan oo markaas adduunka intiisa kale gaar ahaan wadamada dariska ay leeyihiin e qaaradda afrika ay colaadi soo gaarto midnimada dalka suudaanna ae meesha ka baxdo su-aal la weydiiyey ayaa waxay ahayd janankaas in ay suurtagal tahay inkale in ay kala tagaan reer suudan oo ay markaa dagaal sokeeya u yimaado waxauu tusaale usoo qaatay dalka soomaaliya oo wuxuu yihi sudan midnimadeeda wey jiraysa oo dal burburay ma aha niyadina ay xumaatay sida dalka somaaliya oo kale waxa kaloo uu yihi ma kala qaybsamayno haddaynu nahay dalka sudan sida wadankai libiya ay u kala qaybsan yihiin hadalkaas waxa uu ahaa hadal marka la fiiriyo ay wariyaashu weydiiyeenayagoo tusaale usoo qaatay labada dal ee soomaaliya iyo libiya oo kale oo marka uu si kulol uga jawaabayey dhinaca kale waxaa jira eedo loo soo jeedinayo milatariga iyo weliba ragga mucaaradka oo ah dad badan in la dhibaateeyey ilaa iyo dad ka badan shan kunna ay dhinteen ilaa afar milyanna ay markaas ka barakaceen guud ahaanba marka la fiiriyo waddankaasi suudan tan iyo bishii abril shan iyo tobankeedii ayay ahayd markii culayska xooggalihi uu bilowday iyo muranka iyo dagaalka iyo gacanka hadalka iyadoo guud ahaanba ninkan lagu magacaabo jananka ahee cabdulfataax al burhaan uo xukunka militari ku qabsaday xoog adii kii oo la sheegay labada janan ee iminka dagaashanay markii hore inay wada socdeen laakiin hunguri u yimid oo ah inuu midba kankale ka jeclaystay inuu isagu meesha u haro laakiin taasi ay keentay dhib xoog lihi inuu dhaco oo dalka sudan oo degan markaas colaadu ay hareysay waxyaabaha kale e jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ay ku eedeyneyso hogaamiyaha dalka suudan ee milatariga waa markii uu yidhi la shaqayn maayoo dalka ha ka baxo ninkii ergeyga gaarka u ahaa jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ee fadhiye isagu magaalada kharduum o lagu magacaabo folker ninkaas oo dhowr toddobaad ka hor kasoo tegay oo jimciyadda qurumaha ka dhexaysa io magaalada new yorkna ka jeediyey hadal uu uga hadlayo xaqiiqada dhabta ee ka jirta waddankaasi ee suudan wararka ka imanaya dhinaca mareykanku waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka mareykanka jo biden uu sheegay in gantaalo cusub oo riddadooda ay dhadheertahay la siin doona dalka ukrein si ay qayb uga noqoto weerarada ee ukrein ay wada tan iyo bishii juun ee sanadkan oo ay markaa kala soo horjeedo dagaalka dowladda rushiya oo iyaduo horey usoo weerartay ee una faragelisay wadanka ukrein marka laga bilaabo february gantaaladan iminka uu ballan qaadayo amerikaanku ayaa waxa ay ridadooda gaareysaa ilaa saddex boqol oo kilomiter iyadoo horey ay u haysteen gantaalo ilaa boqol iyo conton ilaa laba boqol gaari karaya wararka ugu dambeeyey colaada dalka ukrain waxay sheegeen in halka lagu magacaabo balack ca oo ay fadhiyaan maraakiibta wadanka rushiya weerar gantaalo lagu qaaday oo gantaaladaas la adeegsaday la sheegay inay bixiyeen wadamada u k iyo faransiiska waxaana lagu magacaabaa stom shadow taasoo ay sheegeen inay ka faa-iideen haddii ay yihiin reer ukraine haddii ay dhacdo gantaalladan cusub in iminka la siiyana ay dhici karto inay meel fog markaas ay wax ka dili karaan arrimaha kale ee dalka ukreine waxaa ka mid ah in waddanka boland dalka lagu magacaabo slofakiya iyo dal saddexaad intuba ay joojiyeen mirihii markaas ay horey ugu sheegeen inay ka qaadan doonaan waddanka ukreine iyagoo qiil uga dhigay in beeraleydoodu ay culays u ku yimid oo ah in mirihii qiimahoodu ay hoos u dhaceen taasi waxay keentay markii booland iyo ukrain arrintaa ay ku murmeen in ay booland ka dhawaajiso inay joojiso hubkii ay siin jirtay wadanka ukrein tan iyo markii raashii ay weerarka ku qaaday dowlada boolond oo lawadaag la ah dalkaasi ukrain waxay hore u siisay ilaa iyo saddex boqol iyo labaatan taangi oo ah taangiyadii midooda soofiyata hore oo u sameeyey iyo weliba afar iyo toban dayuuradood oo nooca dagaalka ee loo yaqaano miig sagaal iyo labaatan laakiin iminka ra-iisul wasaaraha dalka boland ayaa isagoo caraysan waxa uu ka jawaabay hadallo siloniska uu ka jeediyey new york oo uu ku eedeynayo dowladda boland oo uu sheegay boland inaan la eedeyn karin danaheedana ay taqaano hubkiina ay joojisay dhinaca kalena mirihii wakhtigii ay ugu talo gashay aanay qaadanaynin o markaa dib u dhigtay arrimahaasi oo dhani waxay noqdeen kuwo markaas xiriirka xumayn kara wadamada dariska la'ah wadankaasi ee ukraine oo horay taageero fiican ay usiin jireen dhinaca kale afada koowaad ee wadanka ukrain lagu magacaabo olena seleniska ayaa iyaduna magaalada new york waxay ka sheegtay inay ukrain soo jeedinayso dacwad ah mujtamac caalamka inay u sheegayso in ubad fara badan laga qasbay dalka ukrein oo ay rushiya wadatay kadibna ay geysay waddamo rushiya ay ka mid yihiin iyo qaar la geeyay dalkii oadagta yihiin ee belaruus waxay sheegtay ubadkaasi ilaa iyo toban kun inay ka badan yihiin kuwaas oo loo sheegay waalid inaanay lahayn amaba aan laga jeclayn marka la fiiriyo dalka ukrein ubadkaasi inta badan waxaa laga qaaday gobolada aba kun iyo aar y on rushia hore ay u qabsatay aftida ay ka qaaday iyo labada gobol oo kale iminka ay ku dartay oo afarta gobolba ubadka laga waday aada loo cambaareeyey arimahaasi markii ay ukrein ka dacweysay maxkamada dembiyada dagaalka ayaa bishii marige markii warqada la soo saaray lagu amrayo in buutin la xiro isagoo dembiye dagaalkagala dalka ukrein ayaa waxaa lagu daray haweeney kale oo madax ka ah dhinaca xuquuqda caruurta ee dalkaasi rushiya oo haweenaydaasi lagu magacaabo maria lafova oo iyada lafteeda lagu eedeynayo inay ka dambayso ubadka faraha badan ee sida sabab la-aanta ah sharcigan aan waafaqsaneyn looga waday dalka ukrein ee la geeyey rushiya qaarkoodna iminka lasii geeyey waddankaasi belaruus waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrimahaas iyo xaaladdu sidaay noqoto iyo hubka ee laga ballan qaadayo mar walba waddanka ukraine in la siin doono iyo in kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka rushiya serjhai lafrof ayaa khudbad ka jeediyey aada u dheerayd xarunta jamciyadda qurumaha ka dhexeysa ee magaalada new york shirka toddobaatan iyo sideedaad ee golaha guud ee qaramada midoobey waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladda dalka rushiya waxa uu ka hadlay xiriirka rushiya ee la leedahay wadamada adduunka waxaanauu si aada u cambaariyey serjai lafrof marka la fiiriyo wadamada reer galbeedka iyo dhibaatada ay wadaan iyo isagoo sheegay si gaara inay u hurinayaan colaada ka jirta guud ahaanba rushiya iyo weliba dalka ukrein waxa uu yidhi waxay soo jeediyaan mararka qaar hindisyo ay leeyihiin wada hadal halagu dhammeeyo arinta dhinaca kalena iyaga ayaa hurinaya oo hubka noocyadiisa kala duwan ayay ku daabulayaan dalkaasi ukraine waxaa la weydiiyey sirghai lafrof su-aasha ah sababtay u joojiyeen mirihii e ukrain markaa badda madow amaba balacg ca la marsiin jiray oo la geyn jiray adduunka u baahan dhinaca cuntada waxaana uu sheegay arintaas ballanteeda inay ka baxeen waddamada reer galbeedka isagoo sheegay horay inay ruashiya u ogolaatay in cuntadaas la qaado laakiin waxyaabihii laga ballan qaaday waddanka ruashiya oo ah in loo furo bangiyadooda sida caalamiga inay xiriir u sameeyaan deg dega ayaan la samaynin dhinaca kalena waxyaabihii laga ballan qaaday o cunaqabataynta inaan ruashiya laga qaadin waxa uu yidhi iyago iyagu eedeysan reer galbeedku ayay iyagu waxay eedaynayaan buu yidhi dalka ruashiya rushiya waa mid mar walba quman oo mabaadi'da iyo nidaamka caalamiga ah markaasi ilaalinaysa laakiin cidda mar walba dhibka wadda isla markaasina qayladhaanta waddah waxa uu ku tilmaamay inay yihiin ameerikaanka iyo xulafadooda rer galbeedka wararka ka imanaya dhinaca dalka mareykanku waxay shaaca ka qaadeen in nin senator a oo lagu magacaabo robert menandes oo isagu dimoqraadiya senatorna ka ah gobolka new jersey oo weliba ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee kongares-ka eed loo soo jeediye ah inuu qaatay gubo ama laaluush waxa loo yaqaano isagoo ka qaatay saddex shaqsi oo ah dad iyagu ganacsatoa oo ka tirsan dadka ka ganacsada wadanka mareykanka ninkaasi oo lixdan iyo sagaal jira ayaa waxaa lagu eedeynayaa in isagaiyo afadiisa ama xaaskiisu ay aqbaleen marka la fiiriyo boqolaal kun ee lacaga oo cadaan ah iyo waliba dahab iyo weliba gawaari raaxo iyadoo ujeedka loo siinaya ay tahay inay u xagliyaan ay waxtaraan wadanka masaarida arintaas ayay iska fogeeyey ninkaa isaga ah ee lagu magacaabo manandes laakiin warar ayaa waxa ay sheegayaan koliylihii laba kun iyo abayo abaaan in rag ka socda qolyaha waxbaara ee federaalka wadanka mareykanku iyagoo wato warqad ruksada ay gurigiisa tageen kadibna laga soo helay lacag fara badan oo cadaana oo bakshada ku jirta iyo weliba halka lacagaha lagu shubo iyo weliba dharka armaajooyinka la geliyo oo lacag cadaana laga helay waxaa kaloo laga helay baabuur cusub oo marshedisa iyo weliba dahabkii taasoo intaba ay beeniyeen in waxaas ay yihiin wax iyagu ku soo galay musuq maasuq iyo laaluush iyo weliba gubbo ninkan isaga ah ee manandes ayaa markii ugu horreysay waxa uu noqday inuu ka tirsanaado congareska senator laba kun iyo lix iyadoo new jerse laga soo doortay iminka waxa uu ka degey jagada guddoomiyaha guddiga arimaha dibadda ee congareska isagoo sheegay sababtan uga degay si kumeel gaara inay tahay buu yihi inta arintan la dhammaynayo maadaama siyaasad ahaan ay tahay arrin la dhoodhoobayo hadda kohor ayaa labo kun iyo shan iyo toban isla ninkan mananda senator-ka ah waxaa lagu eedeeyey inuu laaluush ama gubo waxa loo yaqaano uu ka qaatay nin isagu dhakhtarka indhaha ah oo degan gobolka florida laakiin baaritaano la sameeyey ayaa lagu caddeyn waayoy taasina waxa ay keentay arinkii in meesha laga saaro gobernarka ama guddoomiyaha gobolka new jersey oo lagu magacaabo hil marfy ayaa isaguna arinta ka hadlay waxaana uu sheegay waxaa quman si deg dega inuu manandes uu u banneeyo jagada oo uu iscasilo kadibna laga abaalmariyo khaladaadka iyo waxyaabaha markaa lagu eedeynayo sharciyada udegsan gobolka new jerse waxay sheegayaan haddii qof senatora oo ka tirsan gobolka uu markaa jegada ka dego si kumeel gaara wakhtiga inuu u magacaabi karayo cidda buuxinaysa qofka isagu markaas gobernarka ka ah guud ahaanba gobolka new jerse warar dambe oo soo baxay waxa ay sheegeen nin kale oo senatera oo lagu magacaabo ben cardin oo ah senator dimuqraadiya oo laga soo doorta gobolka maryland inuu si kumeel gaara u qaban doono jagada guddoomiyaha guddiga arimaha dibadda ee congareska oo hadda ka hor ba markii isla ninkan senator kah mernandes la eedeeyey inuu laaluush qaatay intii dacwadiisi ay socotay ninkaas ben cardin oo y isku xisbi yihiin ayaa jagada sii qabtay dhinaca arimaha dibadda guddigooda ee kongareska waxaa adaba la eegayaa ninkan isaga ah ee la eedeynayo iyo waxyaabaha la sheegay in gurigiisa laga helay iyo xaaladdu markaas sida ay noqoto ama ay ku dambayso wararka ka imanaya dhinaca china waxay sheegayaan in afar iyo labaatan saac ka hor si rasmiya looga furay dalka china magaalo ku taalla dhinaca bariga oo lagu magacaabo hangizaw ee ciyaarihii sagaaliyo tobnaad oo ah ciyaaraha qaaradda asiya dalalkooda ay ku tartamaan waxay ahayd tartankaas sagaaliyo tobnaad in la qabto sanadkii tegay ee laba kun iyo labayo labaatan dalka chinana ay marti geliyaan laakiin covid nineteenkii sharciyadii u yeella dalkaaso aad u adkaa awgood ayaa dib loo dhigay iminka waxaa si rasmiya u furay oo garoon weyn oo ku yaala magaaladaas hangisaw oo garoonkaasi uu qaado ilaa sideetan kun oo ruux oo lasoo buux dhaafiye furay isagoo dhex socday garoonka madaxweynaha wadankaasi china c jimping oo ay wehliyeen hogaamiyaal ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka suuriya xaafid al asad iyo guddoomiyaha guddiga olombikada adduunka thomas barch khudbad uu jeediyey madaxweyne c jimping ayuu ammaanay guud ahaanba dalalka kasoo qayb galay isagoo u rajeeyay cayaarahaasu sharafleh oo wanaaga inay ku dhammaadaan dowladda china way u diyaargarowday ciyaaraha oo waxa ay samaysay marka la fiiriyo kontan iyo lix gooboodoo lagu ciyaarayo oo labiyo toban ka mid ihii iminka faraha laga qaaday oo ay cusub yihiin guud ahaanba afartan iyo shan waddan oo eshiya ka socda ayaa tartanka ka qaybgelaya waxaana tartamaya ilaa iyo labi iyo toban kun oo cayaartoy oo kala duwan oo ku tartamaya afartan nooc oo ciyaarood waxa kale oo iyaguna madaxdooda la filayay inay tagaan dhinaca dalka cambodiya dalka kuweyt iyo dalka nebal iyo madax kale oo la filayay garoonka oo koox koox iyo waddan wadan loo soo gelaya iyagoo calankooda wata kooxdii ka socotay dalka suuriya markay soo gashay madaxweyne bashaar asad markiiba waa istaagay aad ayuu ugu riyaaqay una sacbiya kooxdiisa isagoo u hambaliyey una rajeeyey inay guulku dhammaato waxaa kale la sheegay markii ugu horreysay inay tahay oo bashaar asad uu tago dhinaca china iyo asiya taniya intii colaadda sokeeya ay ka bilaabatay dalkiisa labada kun iyo weliba koob iyo tobanka daawadayaal iminkana waa qodob ku saabsan e cudurka covid n9ten sidaina ka warqabna dunida waxaa horey uga bilowday bishii december unviruska amaba covid 9eten waxaa loo yaqaano oo ah coronavirus kaasoo ka bilowday asal ahaan sida la sheegay magaalo layiraa wahan oo ku taal dalka china laakiin labo boqol oo wadan ka badan dadkooda ku dhacay oo adduunka oo dhan markaa galaaftay malaayiin ayuu laayay cudurkaas siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay tallaalo kala duwan ayaa la soo saaray laakiin iminka waxaa la sheegayaa in weli culays xogli uu jiro oo wadamada qaar sida maraykanka iyo yurub iyo asia la oran karo waa uu soo laabtay oo dadka digniin kala duwan la siinayo walow tallaalo ay jireen kala magaca oo markaas aduunka laga soo saaray laakiin iminka daraasad e u k ay samaysay oo ay samaysay jaamicadda oxford iyo weliba dad kale oo ku takasusay guud ahaanba baaritaanka cudurada ayaa waxaa la baaray dadkii cudurradaas amaba coronaviruska u seexday isbitaalada muddada dheer maxaa yeele dadka uu ku dhacay qaarkood waxaa laga yaabay dhowr maalmood ilaa toddobaad ilaa tobanberi inay ka bogsoodeen laakiin dad waxaa jiray isbitaalada jiifay dhowr bilood dadkaas waxay isugu jireen labo qaybood dad iyaguo cudurro kale hore u qabay iyo dadaan cudurro qabin laakiin cudurka coronavirusk uu ku dhacay balse muddo dheer ay qaadatay waxaa la fiiriyey dadkaas dhowrka bilood ku jiray laba boqol iyo kontan iyo sagaal qof oo ka mid a waxaa la eegayay saameynta uu ku yeeshay xubnaha muhiimka ee jirka aadanaha waxaa daraasaadka lagu ogaaday m r i scan markii la saaray laba boqol iyo kontan iyo sagaal qof oo cudurkaas muddo dheer isbitaalada la jiifay in laga arkay dhibaato iyo muuqaal uu ku reebay marka la fiiriyo dadkaas maskaxdooda kelyahooda iyo weliba sambabadooda laakiin daraasadda waxay sheegaysaa inaan waxba laga arkin wadnaha iyo waliba marka la fiiriyo dhinaca beerka waa kaloo la eegay ontan iyo sagaa qof oo cudurka haboyaraaj aanu ku dhicin marna oo iyagana la fiirinayy bal xubnahaas wayeeladu ay gaart covid dad ku dhacay xaaladoodayaa laftooda miyaa calaamad laga arki karaya xubnahooda muhi w amalag ak hyama jiri dadka arinkan horbooday amahogaamiwaami dr bet raman iyowliba dad kal aoonyaha waaaeegen waxaa lesbarbar dhigay dadka xanuunada kala duwan hore u qabay ee cudurkan covid muddo isbitaalada la jiifay iyo dadka aan xanuunada haba yaraate abin laakiin cudurkan keliya sbitaalada la seexday laiwaayhadeen darsad waxaa laga arkay labadaba in laga arkay calaamadahaas xagga sambabada iy agga maskaxda iyo agga kelyaha waa hadaba eegaan sida aysheegeen arimahaas ma jirtaa daaweyn looga hortegi karo mudo kastaba qofa sbitaalka ha jiif taawaa mid aandhowenaaaa intii cudurka uu jiray akirkeed ilaa iminka baaritaano ay wadeen way ogaan waayeen in xubnaha jirka bani aadamka muhiimka u ah in calaamadahaas laga arkayo laakiin hadda waxay ku ogaadeen m r i sky waxaa loo yaqaano oo ay filayaan inay baaritaano kale marka ay sii sameeyaan dabcan cudurka coronaviruska sida ay saadaalinayaan meelo badan waa uu ka jiraa oo ka tirsan aduunyada laakiin lama oga siduu u faafi karo allaha awodala unba og laakiin laanta jibciyadda qurmaha ka dhexaysa uqaabilsa dhinaca caafimaadka w ho horey waxay u sheegta dhowr bilood ka hor in dadku walwalka ay dhaafaan oo heerkii digniinta hoos loo dhigay lakiin iminka waxay ka dhawaajiyeen in mar kale uu soo laabtay oo dadku ay feejignaadaan meel kastoo dunida ay ka joogaan oo ay islaaliyaan dabcan alaha awodal ayanu ka baryenaa d intii uu delona in ilaahay u naxariisto inta uu ku dhacana ilaahay uu ka bogsiyo lakiin aan dadaalno hadaynu nahay soomaali meel kastoo aan joognaba yaan laysu dhowaan ha la kala fogaado caafimaadka ha la ilaaliyo nadaafada ha la ilaaliyo wax kasta oo wanaagsan ha lagu dadaalo